munaasabadan ballaadhan oo ka qabsoontay hotel daalo ee magaalada burco ayaa taageero mugla loogu muujiyay musharaxiinta maxamuud cabdullaahi muuse oo tartamaya golaha wakiilada gobolka tugdheer iyo xasan cilmi ducaale oo tartamaya golaha deegaanka degmada burco kuwaas oo ka sharaxan xisbiga kulmiye munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxay cuqaashii waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadaasi ka hadlay ay taageero u muujiyeen murashixinta maxamuud cabdullaahi muuse oo astaantiisa codayntu tahay toosh iyo xasan cilmi ducaal oo astaantiisa codayntu tahay 211 waa muuse boqol iyo cumar waxaanu wadnaa labada musharax ee yahay mid maxamuud cabdullaahi muuse tacal golaha sharcadegiisa u sharxay xasan cilmi ducaale saleebaan oo golaha deegaanka u saray labadaa musharax baynu keennay oo inoo wadnaa ha la siiyo codka ha la siiyo hadday soo baxaan bari oo dhan baa soo baxay waxaan leeyahay abar jacle bari haddaynu nahay labada musharax baa gobolkan tugdheer inoogu sharxan labada musharax markaan ku horeeyo xildhibaanka golaha wakiilada inoogu sharxani maxamuud cabdullaahi waa nin si raban soddon sannadood buu dowladdaasa joogay wax badan buu qabtay inan kale haddii u sharxaan isaguna 211 ee u sharxaan leh golaha deegaanka waa nin aqoonyahana waa nin karti leh isagana waxaynu ilaahay uga baryaynaa halka aynu u doorannay u wadno in ilaahay gaadhsiiyo ragga aynu doorashada u wadno ee guryahoodii ka keennay eenu inagu ku qasabnay iyagu ma dooranay inaga annaga dooranay waa kuwii wax soo dhicin lahaa weey cumar iyo muuse boqor haddaynu gacantu yahay inaga habsaanay gacantu gutada oo hadheenna yar baa ka hadhay aan soo saarno waxbay inoo ku jilan yihiin sharaxiinta waxaan leeyahay insha allaahu waa soo baxaysaan waa ku guulaysanaysaan codkana waa laydin siinaya war maanta nimanka halkaa fadhiya hiil baydin ka rabaa u hiiliya maanta rajiina ugu hiiliya dhaqaalihiina ugu hiiliya si ay beritoola idinku hiiliyaan waa tiida laynagu yidhi hore deegaanuba tihidin doorashadii hore geela deegaanka waa inagiisa soo saarnay maantana aan ku daraban leh waxaan leeyahay labadaa xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay si mugla oo miisaan leha loo soo saaro waynu soo saari jirnay oo waynu ku filannahay xildhibaanka golaha deegaanka maanta aynu muujinno inaynu soo saarno ka baarlamaankana inaynu ku darno runtii maanta labadaa xildhibaan waxay huwan yihiin oo saaran oo ay madaxa u saaran magaca habar jeclo bari magaca iyo huwiyaddaa weyn inaynu ku guntano ayaynu u baahannahay kaftaami kari mayno hadday labadaa xildhibaan hadday soo saari karoon in labadaa musharax maxamuud cabdullaahi muuse iyo xasan cilmi ducaale oo kale ah wakiilada iyo deegaanka hadhaageenna habar jeclo bari haddaynu nahay cumar iyo muuse abokor in loo diyaar garoobo muddada dhow insha allahu tacaala in la siiyo codkii oo qof waliba halkiisa ka guntado dee ha laga hawlgalo ha loo diyaar garoobo sidii loo soo saari lahaa labadaa xildhibaan waxa u codaynaya taageerayaashaas kala duwan ee dhinacyada badan ka yimi oonaa codadka ay ku soo baxayaan codan miisaan leh oo ka mataalaya taageerayaasha ay haystaan inaa nimankaa sharcan inaa adoo rabbigoodoo wax la qabo oo soo saar waxaan doonaynaa ujeedka qudhaa u leenahay waxa weeyaan oo nimankaas inay soo baxaan oo ay ka soo baxaan gobolka tugdheer oo aynu cududeenna iyo caqligeenna iyo cilmigeenna iyo ciidankeenna iyo hantideennaba isugu geyno ha naloo codeeyaa leenoo labadaa xildhibaan ha nalala soo saaraanu leen xambar ugu biiraa ma fahmiya waxba aan farin maxamuud iyo cabdullaahi inay taageerayaashooda inaan codkayaga siina labadaa musharax ee caawaanka ka muuqda insha allah hadii ilaahay ka dhigo sidaan anagu u dadaalayno dee haddaynu laba musharax isugu nimi waa inay labada musharax soo baxaan musharaxiinta xasan cilmi ducaale oo tartamaya golaha deegaanka degmada burco iyo maxamuud cabdullaahi muuse oo tartamaya golaha wakiilada gobolka tugdheer oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay waxay ka mahadnaqeen taageerada loo muujiyey waxaanay ka warrameen qorshayaashooda waxqabad mar walba waxaan ogsoonnahay tacabka iyo dadaalka afar iyo labaatanka saacan hal barbar taagan tihiin aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa waxaan filaynaa inaan lambarwanka waxa weeyaan codkiina aan ugu soo saartaan lambarwan aynu noqonno waxaan idinku shaqayn doonaa sinaan iyo cadaalad insha allahu tacaala waxaan noqon doonaa midaa mahadiisaan dhallinyarta dambe iga dambaysana dariiq wanaagsan iyo waxa weeyaan boos wanaagsan uga taga markuu xilkiisa dhammaysto insha allahu tacaala mahad celinaynaa taageerada ay mar walba nala barbar taagan yihiin tan iyo intii aanu sharaxaadan iyo hawshan aanu galay ee naloo ku talagalay in aanu ku metelo qaranka ballaadhan halkan fadhiyaa
inaan noo sii wadaan taageerada iyo garabka iyo cududda aan nala barbartaagatiin mar wal gobollo badan ayaynu ka sharaxannahay. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan annaga oo keliya maahe in guntiga dhiisha layskaga dhigo, dhammaan musharrixiinteennana lagu soo saaro cod saaxiqa oo ay ku iman karaan fagaarayaasha qaranka iyo kuwa golayaasha deegaankaba. Si gaara waxaan haddii ilaahay ka dhigo insha allahu aan ballan qaadi doonaa inaan xeerarka iyo maxaan idhaahday shuruucda golayaasha baarlamaanka lagu ansixinayo aan ugu hawlgeli doono dhinaca haweenka, dhallinyarada. Astaantayadu waa toosh oo uu leeyahay musharaxa golaha wakiilada oo ah maxamed cabdilaahi muuse iyo 211 oo astaanta musharaxa golaha deegaanka degmada burco xasan cilmi ducaale jaamac salebaan cumar bulsha tv magaalada burco.